Yeah.
Santara. I'm not
Thank you.
Okay.
Thank you.
père de ministère des Armées, Mesdames les maires du 16e arrondissement de Paris, Messieurs les présidents des groupes d'amitié France, Djibouti à l'Assemblée et au Sénat, Mesdames et Messieurs les sénateurs et députés, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, chers amis, les honorables invités, mes chers compatriotes, Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est pour moi un réel plaisir de procéder aujourd'hui à l'inauguration de l'extension de l'ambassade 2 ans après la réhabilitation de la chancellerie, siège de notre action diplomatique en France depuis plus de 40 ans. En effet, notre pays a acquis cette indépendance, cette ambassade à Paris, au début des années 80. Il ne faut pas oublier que c'est la première ambassade en Europe de Djibouti. Dans le cadre d'une politique visant à l'appropriation de nos moyens diplomatiques, après la rénovation de la chancellerie vers l'année en fin de 2016, il a été décidé de renforcer les capacités de notre ambassade en transformant l'espace vide adjacent à ce magnifique bâtiment classé que nous voyons aujourd'hui, en plus de donner à la chancellerie plus d'espace et en termes de locaux supplémentaires, il va par là même abriter la résidence de l'ambassadeur. Avec ce bâtiment, l'ambassade de Djibouti s'est dotée de moyens à la hauteur de sa mission pour renforcer davantage les relations très étroites que nous partageons déjà avec la France, un de nos plus anciens et nos plus importants partenaires. Cette réhabilitation s'inscrit aussi dans une politique d'être propriétaire de nos chancelleries. À cet égard, cette inauguration sera suivie dans la foulée par l'inauguration d'autres chancelleries en cours de construction comme à Addis Abeba, au Caire, à Riyad et à Mogadiscio, ainsi que dans d'autres capitales du monde où notre pays a des organisations diplomatiques. Nous avons voulu commencer ce processus par notre ambassade à Paris en raison de notre attachement aux relations historiques et privilégiées que nous avons avec la France, des relations d'autant plus stratégiques que Djibouti accueille sur son sol la plus importante base interarmée française à l'étranger, et ceci dans le cadre du traité de coopération en matière de défense dont la signature a été renouvelée en 2011 et qui lie nos deux pays dans une amitié solide et un soutien mutuel. Les relations franco-djiboutiennes sont ancrées dans une histoire marquée par les sacrifices de nos compatriotes qui ont combattu côte à côte au cours des différentes guerres du XXe siècle et en particulier à la Grande Guerre de 1914-1918 dont nous commémorons le centenaire de l'armistice en France cette semaine. Un armistice synonyme de la fin d'une guerre sanglante et du retour à la paix à laquelle nous sommes tous dévoués et pour laquelle nous nous engageons à soutenir de toutes nos forces. La France et Djibouti démontrent constamment leur attachement à la paix à travers leur participation aux opérations de maintien de la paix en Afrique et dans le monde et surtout à travers le sacrifice de leurs soldats. Je tiens enfin à remercier aujourd'hui toutes les personnes qui ont soutenu notre ambassade dans la réalisation des travaux de construction de cette extension et en particulier la société française chargée de la construction qui a effectué un travail remarquable. Je vous remercie tous d'être venus pour prendre part à cette modeste cérémonie. Surtout à tous mes compatriotes qui sont venus de toute la France et de l'Europe. Et
أنا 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 السلام عليكم ورحمة الله. قدر قدر على الاد قالها ودا لا موت كرهي
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا إسماعيل حسن علي بارش دي شامبيون. أنا سنة أتلت ما أنتوا عنكم فرحان سنة هاي. أنا قوم ما تبغوا جوجنا سفارة ده دي هم الحوينا يجي أرجعناي هم الحاجة دي أرجعناي لفهم يقدام. أنا قوم حكى سعوناي ريجون على السبيل دياسبورا عا. أنا وان محمد معنا هاي كوميتي عن كجرا أدمينستراسيون عا. أهل بنلوسو دويي إلى يا بركيو. Vive la République, vive le sport, vive la diaspora. Wakada wa salaam ya. Que tout aille bien. Longue vie à IOG, longue vie à Madame Khadra Haïd, la première dame. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa anu Samia Moussa. Waxaan ka nimid waddanka Holland oo Groningen ah. Oo iyada u urka wakar, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga Khadra Maxamuud Xayn la premier dame. Waan salaamaynaa jidka dhaar ninka ni soo marnay waddanka iyagi iyo madaxweynaha iyaga qaaliga ah. iyo dadkayagii waan soo wala salaamayaa walaalahay dhamaantood kartisi soo dhamaa soo salaamayaa dadkayagoo dhamaa soo salaamayaa maanta quruxda aan isugu nimidna madaxweynaha iyagaale iyo ooridiisa la premier dame Khadra Maxamuud Xayn ilaahay madaxeyga mjeegba allah raajiyo dhammaan waan soo wala salaamayaa magacii anoo magacii ururkayaga lagu salaamayaa oo kaar salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu aya salaamu alaykum waxaan salaamayaa madaxweynaha ayaga sharafta iyo marwato noogu yimiday quruxda sida sharafta badan lagu yimiday annaga sara fadheer u soo galnay madaxweynaha ayaga hadalkiisa madaxweynaha ayaga u soo galnay yaa
weeyaan waxaanu imannay farxadiisa waxaanu imannay soo dhawayntiisa madaxweynaha ayagoo qaali inagu anagoo qurba joogta waliba anoo magacayga gaarkee Fayruus Cali ku hadlaya iyo magaca ururkan mas-uulka ka ah ururka midnimada ururka oo hooyadayo sumaanta inaag joogsadaan jidka dheer u soo maray soona ag joogsaday madaxweynaha ayagana soo ag joogsaday annagoo de jecel waddanka iyaga una bislaanay waxaan leeyahay soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa maanta dadweynaha iskugu yimiday magaca dalnimada iyo dhaqankeenna baan iskugu wada nimidnay halkan waxaan halkaa uga nimidnay waddanka saba looga yimiday madaxweynaha ismaaciil cumar geele iyo ooridiisa khadra xayd waxaan jecelnahay madaxweynaha ismaaciil cumar geele niyadda iyo qalbiga aan ku haynaa oon xalay odhan jidka u soo marnay oo niyad fiican iyo qalbi fiican ugu nimidnay waxaan jecelnahay madaxweynaha ismaaciil cumar geele iyo hooyada khadra xayd inay waddanka yaga waqti kastaba ay noo hayaan uu dalkeegu noo fiicnaado dalkeega maanta wax ka fiican ma jiro dalkeega maanta yurub oo dhan iyo qolo dhan baa isku timiday dalkeega maanta macdad baa ka buuxa dalkeega maanta dad oo dhan buu guryo siiyey dadkeega maanta agoomuu caawinaa dalkeega maanta iskooluu furay dalkeega maanta takhtaruusa meelaha baadiyi ilaa meel kastaba dalkeega maanta yurub way dhaaftay dalkeega wax maanta noo fiican ma jiro dadow hooyo walaalayaal aabbayaal waxaan ileeyahay dalkeenna maanta ilaalsada oo inoo xajiya ismaaciil garab joogsada gacan kaliya tuxuma maydho ismaaciil waa nin fiican ismaaciil iyo hooyo khadraba garab joogsada war xajku dadka geeyaa war amoogoomuu siiyaa war duquugu guryaha ugu geeyaa war maanta hiiyohaba waddankiisa ismaaciil uu la joogaa maanta ismaaciil waxa la wuxuu adduunyada kaga tagay ma jiro war hareerihiinna eega waar hortiinna eega waar dabadiinna eega waar qabiil baa la isku dilayaa waar maanta yamanta eega yamantiibaa isku dilay saxuuti iyo yamani waar eega maanta maxaa ahe falastiin waar eega maanta maxaa ahe suuriya waar eega iraaq waar eega afghanistan waar eega etoobiya waar eega maxay ahayd soomaaliya uu shalay ismaaciil xoreeyey ismaaciil waa madaxweynaha afrika madaxweynaha afrika weeyaan ismaaciil cumar geele cadaawiisu ha jabo cimrigiisu ha dheeraado weligiina anoo hayo weligiina wuu hayn khadri iyo ismaaciilba way haynayaan oo meelay naga tagayaan ma jirto meelay naga tagayaan ma jirto dadaan ku toorsanayna ma jirto ismaaciil baan daba joognaa ismaaciil baan jecelnahay ismaaciil baan doonaynaa hooyo khadra iyo ismaaciil ha noolaado ha noolaado kii jira ee joogana ilaaha ka dhigo ubadka ubadkiisa ilaaha gaadhsiiyo caafimaad iyo imdharar cibaadadaan ugu duceeyey waxsan baan ugu duceeyey weligaaba kursigaa ilaahay kuu doortay weligaaba hay ha ka daalin dada usaafgarte qabyo dhaafa isku kaalayaay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan bogwaadinayaa madaxweynaha ismaaciil cumar geele oo maanta ugu nimid gurigiisa ama ambasadoorka ku yaalla magaalada baariis caasimadda faransiiska waxaan leenahay ismaaciil cumar geele jir oo joog weligiiba midda kale waxaan kula dardaarmayaa dhammaan anigoo nin soomaaliyeeda waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ummadda reer jabuuti in ay madaxweynahooda iyo qadiyadooda iyo qarankooda ay ka adkaadaan midnimada ay maanta haystaanna ay xoojistaan kartidooda iyo awoodda ay wax ku qabsanayaan waa isku duubnidooda iyo kalsoonidooda madaxweyne xaq oo cadaalada ayay haystaan sidaa darteed madaxweynahooda in ay garab istaagaan ina mar walbaba ay waxa weeyaan ay ahaadaan dad isku duuban waxa weeye burburka haddii loo eego oo dad cusuriin iyo dhibaataa loo fiiriyo waxay soo kordhinaysaa ma jiro dhammaan bulshada oo waxa weeyaan kala daadsata mooyeen waddamada qaar baa tusaale u noqon kara sidaa darteed aad iyo aad baan u mahadcelinayaa madaxweyne noolow ayaan ku leehay jabuuti ha waarto bismillaahi raxmaani raxiim waxaa la yidhahdaa fiisan cabdiraxmaan cusmaan waxaan ka socdaa magaalada liil noorkan ka yimaaday maanta waxaa farxad igu weyn intaan hor joogo inaugurationga ka dhacaysay baari waxaan leenahay aabbo jiroo joog
نولو السلام عليكم مقاعي وحويان سعيد أحمد راين وحن هاي ما بدي أصبرها كنت مدين مقاعدة بروكسل أنا جيو الرجع ما عرفتي أصحابتي أبا مركا درين كيف قاعد بوف عين هاي وأنا مد كفر حصلنا هاي دويسة نصور دويني مدحوينها إيو الأبخيم يقدام مركا إن دسيف عم بوحن قد عين سيدا إيو خير إن شاء الله السلام عليكم أهلا وسهلا السلام عليكم حفلة دويف عنيد والله يسيف عم بوض عدي أبوست واي وكفر حني ما تسند مرسي بريزيدون يوجي ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم مالك انا جوغني مانتا وا سفاره جمهوريه جيبوتي اي كل هذا دلك فرانسيسكا سفاره دا او قيبته عصوب مدحوينها جمهوريه جيبوتي الحاج اسماعيل عمر قال له او فري هلكن واخا اسكو يمد دد اد فر بدن او رير جيبوتي اه او دلك فرانسيسكا ايو دياسبورا او دنكو ودا يمدي انا كو هولاند بان كيمني وفتي بلاردن با هولاند كي سو غدبلني حالي سختي دخه ايا نو سو غلاي وفتي غا هو غامينيسو وفتي غا هو غامينيان حبلها قاليغا اي دلكينا دياسبورا iyo safiirkeena Umar Siyaal Santinelka qaranka oo isagana salaameyno oo isagana salaameyno oo leena Umar Siyaad lana ku raasano waxa leedahay qodobadan maanta madaxweynuhu xafladda halkan la furay qaybta cusub ee safaaradda jamhuuriyadda Jabuuti horta farxad bay nootay dhamaantiin ba dadkan diaspora ee reer Jabuuti meeshay doonana ka yimaadaan Holland Brussels Francisca intaba sidee noo soo sharfeen banana ku noogu mahadnaqayna si fiican ba xafladdaas u dhacday indhihiinaan ka arkayseen ده جمهورية جيبوتي هنولاتو شعب كدياسبورا غير جيبوتي يورو ودن دكن هنولادان مدحوينو هنولادو ادوكو هنولو بان نوال عمر سياد بان نوال عمر سياد باهو قان نوا وحكا سنوا ترو ايو انا قنا ربجوغا وكا عمر جاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو ريفوزي اداكو سلام ايا مركو ايقا وحان سلام ايا شعب كقروح ده بدل لك سوا خايب كل حفلات دلقات كقروح بدل وهو رأي ما دحوينها وطن كاس مع عمر جيل مر ودي سه أنا جو هالك عوصة مر نشام بقوله كيلومتر بنوسو جويني حال الودي حبيني ما كسوا بحكور جيجا ولي هدا أنا وين شوجا إن شاء الله فرحان إيه كل على نقم من ما دحوينها يجا هالك أنا سوا مر سه وأنا والله سلام يا مدرج بتيار السلام عليكم